وفديو هو جامين يو وزير كوسارد قاشان ديجا سومالي لان احمد حاجي علي عدم يو كورجل يي حالة دعبارة دي كاشرتا قبل كسانا ومربا مركا كدن بايسا كسيد رئيسا ياسو غاري مقالة دا عيرقابو وحانا وفديو وزير كووي كميديهين حمنا كاترسان قودي دهير قران اي تاكولين تعبارة سومالي لان دوليد كقلبية دي مقالة دا عيرقابو كاقا هورتيقي مسوليين تمام الكا قبل كسانا مدح داقامي دلن يرو يو حمنا كلا وغورينا وحال كاسي ديغا صدحاد عيدن كميلتريغا غوبل كسناق موسى جامع ديلف يو بقور ابراهيم جامع يري ام غوددا تاكولينتا ام وزيركا غاشانديغا ام الحمد لله انهي كوسو دواادا غوبلكا ان غوبلكانو اه غوبلدا وباهن ان لو كورغلو اي ابارتا ااتكا او سامايساي احنا دد ان قيل يقان احينو قيلدو كو يرتاهي aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinkan ee kuurgalka qolada taakulada iyo wasiirka iyo wixii nabad u socotaan insha Allah inkastoo xilli habeenima soo marteen aanu jecelaynaa iftiin dhulka soo martaan oo soo indheeyndheysan aan hadana Allah qadarin wasiirka gaashaandiga gudiga taakulaynta waxaan leeyahay soo dhawaada inkastoo goor sida shay goor habeenima aanu tabadeen hadana waxa weeye waqtigeeda ayaa leh waxaan dareemayaa ila burco ila halka inaan hadal nasan oo aad aragteen abaar farabadan iyo dad farabadan iyo dad maato farabadan aad la kulanteen halka kana oo idin ka sii horeysa waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aad noo timaadeen waxa aad iska adag tahay ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa in ilaahay abaartan ina ka qaado wasir waa idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada waa gobolkaagi aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaynaa xilliga noo timaadeen oo dadku duruufo badan ku jiro oo abaara jiraan ilaahay meena ka qaadi kara laakiin dadaalkaad muujinaysaan insha Allah oo idinka hambalyeynaynaa waxaana jecelahay inaad nala aragtaan wixii wara waxay la tahay way iska dambeeyaan waxay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Maxamed Shukri oo ka mid ahaa waftigii wasiirku horkacayay kulana waxaan u soconaa sidaa sheegteen dee oo haatee dhibaatadaas iyo abaarta ay haysa sidii maaratay ee uga wada tashan lahayn wax ka qabashadeeda iskana wareysan lahayn xaaladu ma taa halkii taagan tahay marka hadda loo yiraahdo de fadhigan isku wareysan doona gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada ceyrgaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami khasab bay noqotay inaan wada shacabiga aanu nimid oo baalabaada iyo xaqiiqda raadin maxaa meel walba ka jira dhibaatadu intay laagtay ay ku badantay ay ku yartay ma meel yaa meel dhaxaada A iyo B iyo C iyo D ba loo sameeyo baan u soo kicitinay oo gobollada bari ah waftigu waa u ballaaran buu ahaa waaqi sameeyo qaar gobollada kale oo bariga ahaa bay jiraan horena waa loo soo maray gobollada galbeedkana runtii anaguna waxaanu isleenay hadda batalan in gobolkan sanaag oo yacni de gobol ballaaran ah degmooyin badan leh in isagana loo kuurgalo oo dadka xogagaalka ah oo goob joogay oo hadda jiilaalku waa dheeraaday intaasaanu u soconay intaasi kadibna waxaa waftiga wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceyrgaabo iyadoo la geeyey hoygii uu ka degi lahaa magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilaasar.